markan ka horeeyta mayba salaamay dhalinyarada antaniska koyti oo jeelatay iniyo walaaladii oo dhiirigeliyano dadaalkii oo suubiyan ma aragnay ka dhiirigeliyan antaniska koyti ya salaamay lankasta maqaamku soo fidi darajadu si leey title ku soo suugnya ka salaamay baad salaam intiyana doogay horanay galna may cusday lankasu soo calanku soo wadada koranteego humara ayo calan ay dhatiyo waana surugnaano harmal ma aragnay dhalinyarada muujina sidiyo idid iyo ma aragnay garoonka anka hanka deed yaa in inuu antananka dul qaadano harmal wada surugniyo cusade calanka isma koran lulaasan ma sha Allah hambal iyo ciyaartayda koonfur galbeed ma santeen may mahadgaran nagay madaxweynaha koonfur galbeed ahna dhiirigeliyaha koonfur galbeed ahna dhiirigeliyaha dhalinyarada koonfur galbeed yaan tan ku mahadiye waa madaxweynaha kaliya oo dhalinyarada rajo geli dhinaca siyaasad idina iyo maaragnay ciyaare ama arrimo bulsho dardiyo dhinac kasta maaragnay qalbiyo ka abuuray iniyo dalka rajo ku weeldadan waa madaxweyne lafta garan guuleyso leena salaamad madaxweynaha beji maaragnay fiiriyay way qofkii in gohoray horeer koonfur galbeed oo mas'uul ah hambal iyo nagadi hambal iyo madaxweynadii saasoo kale kalena tangala ana mahayna dadka ciyaarada awoodow laakiin sanaday oo reer koonfur galbeed ciyaaray la yaardaa oo December kasta la yaardaa oo magarado sidoo kale daawo markaasna lan yaaran garada aan isma leey laakiin garoonka yaardaa idinka jarad madiyana fiiriyo ana doonba mar laacay waa si kasta weeli galay weelayoon ya warga wayla hambaliyo tangala maayinka daray magal maayinka geesi sina kan bilaan baal surunta kan fuliinga oo gabar balle jartay dhashiko la giri galantay isa kaare marga bay seen jeegay gabro dhalinyarada ee indhi rigiliyan dadka hore shibeela hoose gobolka shibeela oo rooga gabro badiyana gabro ee tahay injeeyay goranga gabro ee badiyo iniyo taageeran kooxda siyo maragna indhi rigiliyan lan gabar la jartay reeyay ma fiiriyo walbu geesi sag malar oo eedan fiiri aan adla ma gabro oo yirata baasugu la yiriida iyo gooyleega qabade beharan way maragnay reed maan laga doow marka may lahay dhiirigeliyay yaradaana qurubta badan oo meel yar xaray miisheene gooli qurubta badan ay tiyeenin hooyo xalayna farxad iyo jiifiye runtii aan xaqiiqatan madaga digay shucuurtay aan ku hadalay shalay ciyaartayda sidabti ayaa keen soo manaay dartiyo ilaahay kuugay halkar gacmooy hoos madigana runtii meel yar ay gool hore madiyo dhaliyaayay ina jidka la waa qabada deer ta farxadda meelo oo jeedka xamaasadeed sidiyan ka si waqtiga jeedkii kunti meel yaraa ciyaarta ka dib ilaa waas in lay kuna maalay si fiirsiday ana dhiyarta in xaaniga heer bay deeray la ka deelahay inaan nagad yaanti batuma meel yaraa la tuuraha inaan ka saqaayo deer dalaadaan ka dhiyo kunti meel baa walaa isma meel yishanay kuulaana la fado meel yaraa koonfur galbeed iyo sidaan mid jeedii xamaasadda madaasay taaniin karta kunti meel biyaaba istinaam baqol kiibu sagaalay Muslim person.
dhigay mid kale waxay tahay maxaa la koobe midarka u mahadnaqi goolkaliyeena qaaliga ah Cusmaan bunti Cusmaan bay ku lahaan fil maamul u dhis goolkaliyeena koobka fiiyahay bilay jaran qaan dagan Cusmaan mid kale waxay tahay goolayeena wanaagsan Ibraahim baa u mahadnaqi marna ma ilaaween marna iga ma jiro السلام ولسه قارن كمها نجانا يارتي دي شلي قولني إن شنتي دبعا ولكم متاعي أنا دكتين كهري هم بلي ذا حديك ياكم متاعي وامركي إن كهري تي موبايل مسؤول لجلا شلي هاي تي والله حقيقي موبايل كي يوم مسؤول لجلا صوبته يارتي داوداي مسؤولنا هاي تي يارتي نو كتواي موبايل كي دنتو ولي قسم دنتي أنا مسؤول لجلا marka eeda waa sintin dabcan dawladnimada sharaf leh dawladnimada wanaag leh dawladnimadana hormar leh meel dawladan jarna geeg calamaanta samban badafan dabcan taasayti waa xaqiiq eeda waa sintin wali si gaar ah kama nagay madaxweynaha dawladda koonfur galbeed garyaqaan Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen oo kaalin weyn ku jeesay in ciyaartaydan shalay guulsheenan hoob dhalinyarada ciyaartayda leen dhiri galifana wali aaminsanaa inay fagtuku wadba la hareeyo u fadi madaxweynaha iyo fariin dirafade wali ku cusadaane madaxweynaha sharafta leh madaxweynaha dawladda koonfur galbeed wali ku cusadaane haddii dhalinyarada koonfur galbeed ana ina diyaarad khaas ana nin saara dhalinyarada si oo meel raay maalinta jumada calamaanta meelanka babeena marka madaxweyne mudana madaxweyne wali ku cusadaane in cusigaana nin tix galeeda wali diyaarana geey hamiin inoo noo shaqeynay deegaankaana wali rajeynay dhalinyaro antum roogta in ku badan insha Allah inaan baha doonto garoonkaasi tan in ku qayb gala doonto hadii Ilaahay ara ciyaartaas ku qayb gala doonan eedan ma hasin ma intanka ma hadnagay dhamaan maamulka xariir kubada cagta ee madoona koori madkeer dhamaan maamul je iyo si khaas ah ma hadnagay agaasimaha waxa ciyaaraha kubada cagta koonfur galbeed deeqo oo muuji tiisa wada oo ka dhiiradii hoolanka badan laga qoobaday oo era korna meel walba la teegan almeedana teegan xariir kubad cagta guud ahaan tii noo soo kooban macal wasaaradda dhalinyarada ma hadnagaana tan kala ciyaartoyta eeda abuutan moojiyansi darama ay tan muddo afar bilood ee lan almiin deew geey kale lama dagay roor roorana yar beento oo muruur korna laakiin dad afar bilood roor iyo ka jaran geey habiin anta ka almiin deeyay xamara lan ka dadan si almiin deeyay eedan ma sitin ciyaartoytaana siin la socona garabkinga ana mar walba insha Allah may rajeynay guulaha dadti hadda guul bilaaw ay lahayd insha Allah oo isigoo koobka hawadan yaa taskala dabal daga doonan hoos la yar nafta bisteeqamna may ma hanaga faday kaptanka ruuxiga kaptan Alay yaa kaptan oo aan erkona Sergio Ramos uu si ku fayna lanka ciyaarta ka soo kase kaptan Alay eedan ma haysta kapitaane insha Allah may koorajee oo koobka nin wada calaamada kaptan nabada dikin kiirta antee tan isheena doonta eedan ma haysta dhamaadigan qoy galyaalka insha Allah ciyaartada isay ma hadnagaana assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walinta ka salaamay helbaanadeena maam bishaara gudoomiyaha oo ka hawlinka degmada Baydhabo ururka bulshada degmada Baydhabo ururka kubadda cagta koonfur galbeed gudoomiyasha dhalinyarada tumanka haafadood gudoomiyasha arrimaha bulshada tumanka haafadood iyo miidiyaha wali seen ka salaamay salaam islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wali yeedan ka faraxsanaa in una abaabana ka dheere gireyna dhalinyaradaana koonfur galbeed metelahay sanadkun iyo koobkan ishaana guulin haki deere qorshoo jubbalaan taas warinii suurta geliyaase farxad goone iyo guul goone iyo dhiirigelin taas warin ka mahadnagaane madaxweynaha dowladda goboleedka koonfur galbeed ilbaanidiis olays wasiiridiis maamul shay gobolka degma ururada bulshada bulshada koonfur galbeed oo neeshal herna sanadkun meel araas koonfur galbeed dhalinyaradii muujiyaan ingoo gidaasho la jara
adeegyo la dirsadeenaha furiye anka mahadnagaana ilaahay in wali ku tuugaane inta yaro dhaawe hadeeri ilaahay caafimaad degdegahase insha allah wali rajayi doona jimaadaha daasooda ingo meyleraay iskuushooyo dheeri doona anka baday doona lanka sunan oomadan wali hoos laane inuus ilaahay in tuuga in meyleraay us wali iska caawi wali banka faylaha daaw in may fadaane hadii hoo ku koyta إن ما لرأي وسيل دبان وزير بهذا بين إن شاء الله تقول برش ولا سجون إن كمها نجانة إن تي مهم نينات ولا كده رأي ماسنة إن منا نين شاء الله إل دبان دانا ورولا دانا تاسوري سور تكيرس إن كونفوس كار بيسنة سون ديارا نعاتي ولا كمها نجانة بشارو إيدي إن ماسنة كورت بكيوه غاي إن كده ما لرأي سانير دو كونفوس كار براريجاس أتنا كلفتون ولا نين موجودة إل دبان كهوري ولا نير yaartid ko furka be beero furka ko furin tariyaa waan kin mahanagan eediyada ma santin insha allah war rajay doona la ka sunno midana in meel raay su be tu si be an kham bal yaa dal yaradan waan ku doa eediyada ma santin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh xilbanaada dawladda koofur galbeed xilban bishaara al nur iyo xogayaha guud ee dowlad degmada baydhabo ee cab jefriil saasato ururada shalgadisan ee dhalinyarada qaybooshe oo ku shalkooyeen degmada baydhabo xariir kubad cagta koonfur galbeed damaantii san salaame qaybooyin shalgadisan sixteen octing mail rise waliba intee iska koynay marxabeyn iyo xaflad qurux badan oo laga taageero dhalinyaradii shalay sida fayla mail rise aan la dheeli kooxdii jubbaland sisi octing bani aadamka madiisu warweelo hadii is madaasayti garab sheelan suurnaa in dadal kasto soo dadal wal soo bii kor marle aragtahantay wali laha meel raay kurita hambaliyo laakiin faan wala farakama qodna tan shaleed iyo oo shalay timee dad badan roogan oo iyo madaasayti banoonaga in iyo dad la dheelan meel raay soo suurum automatically na aamin san saada aamin san ta aamin san in gool iyo madaas ko dhariyay iyo fadaayaan marka wali fadaane in kurinta sifayla lan taageera iyadoo madaasayti le roo gadaalkiin la rooga garab badan la jin sisi wuxtiin maamulka koonfur galbeed oo uusan horey madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada sportiska ee dhammaan shacabweynaha koonfur galbeed iyo dhammaan wasiiradii xildhibaanada ma in shal hirna in kooxda koonfur galbeed la taageera si la sheegay jari mise una meel raayso tartankii horeeyay sanadkii hore aana la jari dhalinyarada jubbaland wali in haytay dadka anka adag oo banoonaga dheelow wali la ray soomaali ebatii hajartiina dhalinyarada jubbaland ku koys hadii lala tartan wali hayana dadkan horey kaarinkood in galam marka aan wali aaminsina hadii dadkii in horey kaarinkood galay mise in ku xog badan ay la tilmaamay jubbaland hadii uu geeku uu ku qaadli bariyay han kale walba ma nilay aaminsina marka wali ka culayska kiin ka horki in ka badanay oo la taawiyay mise la tilmaamay hadhaaf miya qabo han kale basiir fududi wali la dhalinyarada eedan ka hanbaliyeeye garabkiina sfurugna dhamaantan uu langmano helsing huwaayeli waala shalayti wali marqaati ku etiina shacabku koonfur galbeed qeybo sheeshal gadiisan balwal ku sirooga mise lama jarhaaday mise lihidun jarhaayad wali diyaaran hayay mise insurnaayay ciyaartaas meeliya ka dhamaadaas sidii lan taageera fadi dhalinyaradaas haytay siiso waqtiin juhdi badan la geliyo waqti badan la geliyo tababaro badan la siiyey ilaahay qeyr siiyey meel raayisa dhalinyaradii oo na dadaaleen wali lana faano la farakama qodno dadkii shalaytii isin meel raayisa goolku ku sheenteen dadkii ku dambeeyay wali aaminsiyiina in isin goolka siin ku dhaliyaan laakiin uniina wali aaminsiyiina in koobku koonfur galbeed aan hooyda oo jiraan insha allah ma asal la sheegay meel raay koonfur galbeed kaalintii tan ka horeeytu uu ilaahay ku rajaynayayna dhamaantanon wali siin inna taageero mashal hirsiniini shacab ilaan wiin mashal hirsiniini maamulka qaybo sheeshal gadiisin mashal hirsiniini dal idiid meel walba oo madaasayti la rooga wali lanaay dhalinyarada in dhirigelin badan iyo lan soo bii waajibaad una nasaaru gobolka shabeelada hoosana si la sheegay madaxweynaha aan amaryo shalayti wali meel la roogeena gurbaanasho iyo meel raay is calamadii iyo garoonka la buuhe ujeedidii iyo hayti in madaasayti koob iyo han hooyada si un ogna mise isin ogtiin mise soomaali ogtina koonfur galbeed hamal kala barow barda kuloob koonfur galbeed bani aadam ku soo ogta meel raayis wali la rayna liwe meel marooda wali la rayna dadnimada lay ka sii xoojay maamadiisu noola ma kasoo koonfur galbeed
hadii geeka cunti microfonka la qaada ay koonfur galbeed ay koonfur galbeedan hayna leer xamar wal yar ha keereen inta kale koonfur galbeed marka insha Allah wali rajayna uu noosii sharaf leh si haybad iyo karaamo leh una han ka dhawayni eelboorka iyo koobka gacantaha ka wadan ay Ilaahay ku rajayeen lan walbo inta fidiyoon wali wali ku codsadaan in Ilaahay u soo tuuga inaan fudlay dhalinyarada sayti bani aadamka ma nisfayle bani aadamka ma nisfayle maana nisro hadii shalayti iyo koobki meel raayse ee jubalan iyo madaasayti ka iyo koobki ku qaaday meel raayse ee kaalinkood iyo ku galeen oo yoonada ebirka beheen oo haagna halka beheen lukiyaaba inay cudud kala meelaha kubad lukiyaaba inay culays kala meel kooyan lukiyaaba inay meel raayis wal kala madaasayti madaas meelaha ku bahan marka wali Ilaahay ku tuugana dib Ilaahay ma ku tuugan laakiin dhamaantii wali la siin aan siin ku cadsaday shakhsiyada tiiday in loondo ay dhibaato in meel la unahan kulu kulan danaka system inay koobka una halhooyna wali laha guud ahaan koofur galbeed meel walba iyo roobtana hambaliyo dhamaantii si hambaliye dhalinyarada xariirka ku kubada cagta yaanta kumada salaamee saw wanaag salaamaha oo anta noo wada fadhiyay oo quruxdu badan oo la han diyaar garoobay in dhalinyarada la dhiirigeli iyo horta kulishin ku siin wasalaamadeen salaanta islaanka wa calaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh wali kale anta ka salaamay madaxweynaha koofar galbeed madaxweyna jirojo dhalinyaradana wali la keen sheegay wali siin sheegay lankor lamid aanta lama sadid aanta leere wallahi wali si sheegay hada madax meelun wana madax tooyada aneysi ku dhawanisi ugu dhax jara hal qof iyo madaxweynaha la hadalay wasiir la hadalay xil dhabaani la hadalay dhalinyarada soo dhaweyntii iyo kala hadalay dhalinyaradaas wali lahay qof inta tii la hadalay halin lagna ya taleefan jallun weeray ilaahay ma hadle guulun ilaahay sheeni alxamdulillahi rabbil caalamin madaxweynaha lanka ma hadlay ilaahay lanka ma hadlay madaxweynaha lanka ma hadlay alhamdulillah wali kale si sheegay dadaal horta dhalinyaranta roogta oo hadana hadal jaba hibalow hibalow si arana dawladda hadda geega asrati oo hadda calan shee teegan ilaahay ay teegay oo aan jarna oo dambiilo marduufka jaad ku gadaana ya wallahi qaraan ku ka gaaday wallahi aadim dhalinyarada aan si shal biyaan aan roogta dhalinyarada soo saasan si ay uriyaasa oo geega dawladda lahayna alhamdulillah geega dawladda lena ogeega wanaagtu uma na dawladda waxa xukuumadda ay dhisan laana geegna ki dhalinyarada meelan sur la oo laga baablo la dhiirigeliyo laana wala si laha koonfur gabeed waa israaxday asraati koonfur gabeed